مرسن تي في برامج كي لان تضبط كان وحا مرتكو اه مرشح مضحويني آه دبلوماسي اما صفير ظاهر محمود قيل له او سياسة الصومالية مضل الكسو الجري وضن وزير ظاهر محمود قيل له كسو نو برامج كي لان اول دشرات أدي أنا ما سنتهى أبي يعني سياسة وأنا ما يمرهرة هي برامج كذا مرتكو هاي أدي أنا الذي سدوينا وكذا ما هذا لنا فلقان هرمود ADSL بلاس وأدق عصبة كوسهلة يا إنك حرناتو إنترنت لحوار الدرة يا أفر يلا باتنك ساعة كدرسو ADSL بلاس وحكوسينا يا لين دلائن أتكل حريري كرتو أصحاب هذا قرابة أما أتكل فلين كرتو هولا حفيز كعجة كاسو أيلا صعدتو دقيقة فريئة حرموين كلا دوان وقيمة جبن يا إنك صفو دوجو حولن كرتو حساب هذا موبايلك وقار كم إذا فايدوينك أذيك إنترنت كهرمود ADSL بلاس قريقة حفيزك أما حرونت الشركة دادة استعمال ADSL بلاس هكو حرنو دوني دا برامش كنا سيقود وحكو كوبين هاي لابا قيبوت قيبتا كوات سؤال حرن ويجرتا يبجرتا قيبتا لابا وحكو كوبين هاي شن وحدو أما بقيبوت لحريرا شقوين كاقنان كسياسة دا هدي يبا يرادو intaasi oo kugu soo wargelinaya dawadayaal waxaanu bilaabanayaa barnaamijkeena uu dhashanaad oo sida aan horlaa idin kugu sheegay marti ku yahay Daahir Maxamed Geelle oo sanadkan kamid murashaxiinta u tirsabaya xilka madaxtinimada Soomaaliya wadare Daahir Geelle su'aasha kuwaad ee waajirta iyo ma jirto waxay u dhacaysaa sida tan murashax Daahir Geelle waa murashax dawladda Saudi Arabia gadaal ay ka riixayso lacag far badan farqaha ugu soo riday doonaysana in ku fariisiso kursiga madaxtinimada Soomaaliya ma jirtaa abada waxa ka majlan arka Daahir Geelle waxa uu xubin firfircoon ka yahay dhaqdhaqaaq la yaqaan ee caanka ah ee al-i'tisam ma jirtaa xubin firfircoon kama ahe laakiin ragaasi waa saaxiibaday waana fiicanahay waana sawada shaqeynay laakiin xubin firfircoon kama ahe dawladnimada ayaana u heelanahay urur u meheelanay سياسات الصومالية إن لقري أورها أنا ما أمس. ظاهر محمود قيل. ما كتها الاعتصام حبين. ما يحدث كمية. ظاهر محمود قيل مذهب سياسية كيسة ما بمبدأ إيش السياسة ده ما أهم متعة مجرتة. ما يا مجرتة عادية. ظاهر محمود قيل كوي طبعا بلاد أما سنة كل وقت وكشقينا وزارة ورفافين حكومة ده هدا جرتة وشقاد وقتها ويسجع عزلي إسقابت كإسجع إيه رئيس الوزراء حصل على خير مجرد ثالث مجرد لذلك مدوغ محاكمتا وقات كميد أحايت وحاي دالين قيب كميد مشاكل كدالك حد هايستا وحاك جرني مدع قوة انتهي كان فرع عامين أمام إيكاد أشين على الشباب مجرد ثالث مثل مجرد الشباب كما فرع عامين ويكون بيرين مجرد أنا ما سنتهي قيبت كواد إبرامش كينا أي أنت أقول سؤالين أو حنقول بينا سؤالين كلا وحرجينا يا إن سؤالها وقت جاء وطلع قلنا ينحرك الجواب تعرفنا سوى في الضوضاء عشان إيكا جه للدوران ضوضاء غيبت كوات البرامج كنا أي أن هل كأو جود بيا أو مجرته يو واجرته أي أحد سؤالها صفع فاصلنا كل جب البرامج كنا أي أن إذا هو سوى جود بين دونا ويالك هذا سياسة الصومالية مركي وجوه الرئيسي waxa lagu dhaxarkay ama aad ka soo muuqatay dhaqdhaqaaqii islaamiga ahaa ee midowga maxakiimta Soomaaliya oo muddo un lix bilood ku kooban dalka ka arriminayay maxaa kaaga horreeyay waxa iga horreeyay muddo dheer oo akhri siyaasadeed ah muddo dheer oo barasho siyaasadeed iyo sharci ah muddo dheer oo cilmi baaris ah oo siyaasadda Soomaaliya maaritaan aan ka sameynayay kulamo dheer oo madax Soomaaliyeed ee markaas aan buxilkaysa ama ka degtay aan la yeeshay iyo la soo shaqeyn kooban oo xukuumadii carta aan la shaqeyn marka xiddigaaga siyaasadda ah si toos ah waxaad siyaasadda Soomaaliya uga shaqeysay maalmihii maxakiimta saasmiya macnaheedu dowladdii carta si rasmi ah waxaan uga shaqeeyay wasaaradda oo qaabtay arrimaha diinta laakiin dadku waa run oo waxay si fiican ugu barteen wada hadal iyo siyaasad iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed xilliga maxkamadaha saxiixa waa markaas midowga maxakiimta oo aad sheegtay in lagugu bartay dhaqdhaqaaqa iyo ka shaqeyntiisa howlo fara badan ayaad la qabatay waxa diiwaanka ku jirta in wada hadal maxkamadaha ay la galeen ama
ahaato dowladdi ku meel gaarka ahayd ama igad oo markaas ciidamadii Itoobiya iyo AMISOM iyo isu guud wada hadlo qaarkood ka dhacay Djibouti oo igad aad kula kulanteen Kenya oo wada hadalo ku yeelateen Djibouti oo wada hadal aad ku yeelateen Yemen oo Cali Cabdalla Saalax aad kula kulanteen doorkaaga muxuu ahaa wada hadalladaas wada hadallada horta ugu horreeyay oo aniga aan ka qayb qaato waxay ahayd wada hadalladii khurduub ka dhacay madaxweynaha maxkamadda wafdi ka socday iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Shariif Xasan oo gudoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo ra'iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedde ahaa iyo wasiir la socday iyo maxkamadda islaamiga wafdigooda waxaan ka mid ahaa xogeyaha wafdiga ayaan ahaa laakiin khibrada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada aan u lahaa arrimaha siyaasadda iyo barashadooda iyo cilmi baarista waxay ii saamaxayeen in kaalinteyda ay ka weynaato xil ahaan xilka aan kaga dhacan uga qayb qaadanayo wafdiga qoraallada lixda qodob ee lagu soo saaray meesha aniga anaa qoray aniga kombyuutarkayga lagu qoray saaxiibadku dadku talay lahaayeen laakiin hanaanka iyo jaangooyada iyo isku aadinta aniga iskalaha marka taas waxaan ku lahaa kaalinta kabacdi mar afhayeen baan u ahaa mar ruxbin caadiya baan ahaa qaybaha kale haddii loo yimaado cali cabdalla saalax markaan la kulmaynay allah yarxamuhu jabuu waxaan kula kulanay cadan oo nagu martigeliyey wafdiga waxaa watay gudoomiyaha maxkamadaha shariif sheekh axmed xubin uu baan ka ahaa jabuuti markii la tagaanay sidoo kale xubin uu baan ka ahaa laakiin soomaalidu waa inay ogaato xilka lagu kala sarreeya laakiin xikmada iyo aqoonta hadba sida qofka ilaahay u geliyo waaye wada hadalladan qaarkood aad sheegtay in heshiiska adiga aa qortay kan lixda qodob ah lixda qodob qodob heshiiskaasi maxaa ugu muhiimsanaa hadal xusuusato in dowladda soomaaliya maxkamadda islaamiga aqoonsi isdhaaf ahay sameeyeen oo dowladda annagu aan aqoonsanay dowladda cabdullaahi madaxweyne cabdullaahi yuusuf madaxda ka yahay inay tahay dowlad soomaaliyeed iyaguna ay aqoonsadeen in maxkamadaha islaamiga ay yihiin xoogag wadaniya oo soomaali ah oo sharci ah marka sharci siin isdhaaftay ugu weynaa in colaadaha la joojiyo oo maaragtay iskuulafka la joojiyana way ku xigtay waxaa kaloo ku xigay maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha kale mahadnaq iyo waxyaaba noocaasi wada hadal kale in laysku yimaado wax noocaasi ahayn laakiin qodobka oo culus wuxuu ahaa is-aqoonsiga oo runtii dhanka maxkamadaha markaa nimid shabaabku maxkamadaha kamay farcamin laakiin qayb ku soo birtay awood badanmay waafaansana qaybo badan culays badan waxaan kala koonay soo noqoshadii markaan soo laabanay heshiiskii ama wixii ka dhashay oo ahaa is-aqoonsiga oo waxay u qaateen in waxyaabo kale ay meesha ku jiraan oo is-aqoonsiga uu diinta dhaawac ku yahay mana ku ahayn marka hadafkeen ugu weynaa waxay ahayd in lid aqoonsado miyaa wadahadalladaas wallaahi hadaf weyn uu ahaa laakiin keliya ma ahayn annaga waxaan u tagnay meesha in colaaduhu soo af jarmaan in soomaaliya muddo dheer dowlad la'aan ahayd xilligaas dowladnimada loo gudbo wadahadal in loo gudbo dabcan maxkamaduhu xoog isu yimiday ahaayeen aqoontoodana way kala gedisneed waay aragnimadoodana way kala gedisneed fahamkoodana waa kala gedisnaa qaybo badan dad badanaa waxaa ka guuxayay xilligiin la gaaray xilligii dowlad soomaaliyeed oo salle oo cududa maxkamadaha iyo sharciyada dowladda haddii la isku biiriyo qaran xoog leh amba hore u dhaqaaqa uu ka dhalan karo anigu dadkaama ka mid ahaa waa laga yaabaa dadka qaarkiis inay siyaabo kale u arkayeen laakiin is-aqoonsiga waxaan u arkaa guul weyn oo soomaaliya u soo hoyatay xilligaas oo keenaysay maxkamadiina ka fogeysay tuhmadii argagixisada dowladda soomaaliyana aqoonsiga ugu ballaar meesha ay ka rabtay oo xooggii ugu weynaa ee qaranka soomaaliya gudihiisa ka jiray ah ay ku aqoonsadeen marka safarka asaga ah kulanka asaga ah qoraalka asaga ah heshiiska asaga ah waxaa ka mid yahay waxyaabihii ugu waaweynaa guulihii soomaaliya in the history soo gaaray laakiin maca alasaf dhacdooyin ka dambeeyay si fiican looma maalin way wadahadalladan marka laga soo tagay yeman iyo kenya iyo kan khartuum ka dhacay rajada soomaalida iyo ku xirneed bulshada soomaaliyeed iyo caalamkabu u arkayeen in soomaaliya fursad dahabi iyo hortaallo way burbureen way socon waayeen wadahadalladaasi maxay u guuldaraysteen wadahadalladaas waxay ka guuldaraysteen dhowr meelood ay ka guuldaraysteen meesha koowaad waxay ahayd maxkamadaha islaamiga xoog isu tagay saddex leebal ay ahaayeen leebal waxay ahaa niman qoriley ah oo u heelan inay diriraan una xoog siiban doono axmed cabdigodane iyo ciidankiisa oo iyagu wada hadalka iyo dowladda xuduudda leh iyo dastuur iyo jaartar iyo waxyaabaa la halmaalo u yaqaana gaalnimo
oo markaan kala hadalno daris wanaaga dibadda ku noolaanayna igala waxaan ku soo xirnay Djibouti daris wanaag annaga iyo wadamada dariska ay dhaxmaraan iyagu waxay u yaqaanaan daris wanaag inuu jaadkiisa warjoogo gruubkaasi way xagal daacinayeen heshiiska dhanka kale waxay ahayd heshiiska loo gaaro waa in ay jiraan dowlad markaa la heshiinaysid oo gudaha gudaha ay heshiinayaan jaartarka ama dastuurka markaas dalka ka jira in la isku waafaqsan yahay waxaa laga bedelaa laakiin la ogolaado qayb waxaa jira marka baacadaha qaybta labaad qayb baacada ay ahayd dowladnimada la fiican tahay laakiin aan u heelanayn inay aqbasho jaartarka dowladda lagu dhisay oo faham fikradeed oo hor istaagay oo jira qaybtaas waxay qaybta nuxurka maxkamadaha ay ahayd dadka faraha badan haddii in yaroo mutacalimiin shaam laga saaro in yaroo mutacalimiin oo ku dhex jirta laga saaro annagoo kale ah intaas waxay diidanayaan jaartarka iyadana waxay ahayd cagajiid bay keenaysa wada hadalka qayb waxaa jirta marka u heelaneed rabtay xiisaynaysay u muuqatay jid kale inaanu jiro oo annaga aan ku jiro qaybihii markaa kooba qaybta koowaad oo cududu isticmaalaysay iyo qaybta dhexe oo feejignaanta laga rabo aan lahayn ayaa qaybta saddexaad ee fahamsaneed ka kor maray dhanka maxkamadaha waaye taas dhanka kale xagga dowladda dowladdu waxay ahayd dowlad qalaan ah oo isu tagtagtay oo meel isku tagtay dowladdu waxay ahayd dowlad laga dhisay qorileydi soomaaliya hogaamiye kooxdeedu waa dadka qorileyda ahay muddadaas 16 sana dadka qoryaha haystay oo sharciyadooda ay ka imaanaysay tekhniko iyo baabuur iyo dagaal iyo gaag la qabsay waxyaaba noocaas gaar ahaan koonfurta soomaaliya kasii gaar muqdisho dadkii ka soo jeeday uma aanay sahlanayn in sharciyada siyaasadeed hal mar ay ka wada wareegto ayo dadka markaan uga warbixiyay waxaan idhahdaa hogaamiye kooxdeedu waxay haysteen laba shay amnigana gacanta ku hay jira amba amni darada oo cidii doonaanay qashqashaadi karaan aqoonsiga siyaasadeedna iyagaa gacanta ku hayo oo shir haddii la qabto iyagaa loo yeeli jira raggaas oo dowladaha ka tirsanaa markii dambe waxay ula muuqatay in saliga lagala hoos baxay oo ma aqbali karan marka waxaad u kala qaybisay saddex qaybood oo aada ku sheegtay rag qoryo wata oo ka mid ahaa islaamiyiinta gudahiina ku jira ha haddaad ogeydeen in rag qoryo wata dee u aqoonsan dastuurka iyo nidaamka dimuquraadiga ah wax diinta looga baxayo maxaad wax ugu darsateen oo aad ula wadaagteen halgankiinii siyaasada maxkamadaha saa og tahayba marka hore beelaa lagu dhisa markii dambena beelay ka yimaadeen maya maxkamadaha beela ka yimid maxkamada markay beelaha ka yimaadeen nimankii hogaamiye kooxadida ahaa maxkamadihii iyo wixii midabkooda yeeshay oo idil hal mar ay meel uga soo wada jeeseen oo waatay ku dhawaaqeen bishii february waxaan u baahanaa 17-keeda inay ahayd fahaysa ay u bixiyaan la dagaalanka argagixisada oo looga jeeday maxkamadaha iyo waxa midabkooda yeelan karo oo wadaagnimo ay ka muuqato gurubka ka dhan ah in la sameeyo qaybihii gurubkaasi ka dhanka ahaa ayay ka mid noqdeen bitaalina dhismihii imaanayay ka mid noqdeen dad aniga aan ku jiro waxaan ku guudaraynaynay in isku dhex bislaasho ay dhici karto waa fikirka iyo aragtida iyo wadafadhiga iyo culaysyada iyo markii la fiiriyo ay suuragal tahay si uun in la isku dhex bislaan karo laakiin waxaan dadka soomaaliya u sheegayaa shabaabku kusoo biiritaankii hayaankii hanaankii maxkamadaha islaamiga ay qayb ka noqdeen runtii soomaaliya inuu culays badan ku ahaa xilligaas laakiin haddii isku dhex bislaashiya uu jiro biseel siyaasadeedna lahaydeen meesha u socotaan ay ahaydeen in dowladnimo iyo la helo waay inta u fahantaan gacanta uga qabataan dhihi weyseen war nimankan waxay qaldayaan meeshaan u soconay aan gacanta ku dhigno ood fursad u siisa mararka qaarkood markaad adugu wadatid qoraysu intaa socdana waad arki doontahay awood wax qancineed iyo caqli celin iyo cilmiyeen laakiin cidda kale ay wadato awood cudud ciidan ay wadato waxaa adag in goobta caqliga la isku yimaado inta badan marka qofka oo qorigiisa haysay cududiisa haysay waxay u badan tahay inuu qorigiisa haysay waana wax dhacay marka nimankaas awood ahaan ma aadan ku dhicina inaad ka hortagtaan oo tiraa la hadalna waan la hadalnay laakiin meel baa u cadday yaad kala hadashayn yaa ka mid ah dadka la hadashay inta maxkamadaha ka tirsanayd dadka soomaalida xaqay inay ogaadaan xogayaha guud ee maxaakimta islaamiga waxaa axmed cabdi gudina ahaa xilligaas xogayahanibuu ku joogay laakiin ciidamada iyo waxyaabaha la halmaala si gaara wax udootay waa ninka sha maxaad ku tiraahdeen gudane asoo xogayaha ah jooji ma tiraahdeen wagudane waxaa lagala hadlay waxay ahayd wadahadaladii waxaa la iskala yimid in heshiiskii dowladda lagala hadlay waxaa lagala hadlay nabadeynta waa lagala hadlay waxaa lagala hadlay isu miisaamadii hanaankii beelaha ay noqonayeen maxkamadaha nafsadooda ogaado wax
kasto oo Soomaaliya laga dhiso oo siyaasad ah waa in xisaabka lagu darsado sida Soomaaliya Ilaahay u uumay oo qadiraha ah dadka Soomaalida hadii shan sheekh ay isu tagtaan way iska dhex fiirinayaan hadii ay shan waran isu tagtaan way iska dhex fiirinayaan shan business hadii isu tagtaan way iska dhex fiirinayaan waxyaabo noocaas ah laga hadlayo wada hadalladana runtii السلام عليكم أري ورابي وأهرب سرعي هاي وعك لو إذا وجدنا ويلو أنت قدرت سو هاي سين هل بعدين ما ركتين أدر أدر جيل بنا سو أرني ما شاء الله قرمة كام قنتاي أدر هالشيء إذا سد عم الموزي كم خنت أستان نعيل هذا شاذ استلاب استلاب ما هذا شذا أدر سوق الجاري جيل كوال غورة دني diyaar waxa lagu hayaa diyaar waxa hormud fuji internet hawara sare leh goob walba iyo goor kasta hormud isku xiraha bulshada marka taa macnaheeda gudane iyo tiimkii maxkamadda mid walba باور شيرين يكون في اليوميش أو قبل يوكل سعودي ساس مياه سيدا هذا فور بانتفاف كأيوتا ما أهين لكن قبائل كواهي كدح مبدا محكمة ده إسلامي أنا وحان أمي سنة هي سياسة الأولكة كسعة تهدي اللوبة هاي وعن خيال أهين وعن المسكحي سكجرين أما قروب مسكحي وعن كجرين سوماليا وقبائل حقيقتها ساعة سياسة رادد مرة أركوا عن حساب كل قدر سوقف كسوماليا أما وضعت هالنبضة مورا هالنبضة بالسياسة هالنبضة أما وحكى لها النقطة قبيل خلق لتي كرم الله قبيلك وإن حساك أوكو جي مركب قدنا قبيلة يكون جوغي محكمة ده قدنا يددك كالي وحيالها لها المال انت بحي بحكو لها ايه بعد كان وضع هذا الشيء أريما على الشيكتي دين ما قيحا ويكو قعان سيري ميا جرتي مسا هندي سكر وسو جيدين اي حاجة الداعين بها جرتي تصالة تصالة هن مثلا أنا قمرك كوباد وحان حصصة قدر كل أبوهنا وقدر كل أبوهنا إلا جوجيوه ولا علاها ورباهينات أبا على هذات يا ولد حي الله ما تقرب على قول الله ما تقرب محكمة الإسلام ها هي دولة الصومالية حل ياسي وحال حساس مركي حبيبك مركي أنا شيء كسيدا أقرأ كل مدة عارف إذا بينهما أقرأ الولاء أنتم نحبوا إيه جوجان على هذا أفكر إيه أدنك قليل وحنا قاعدين هاي جامعة عرفت يا وحيكتلين بينهما waa in la joojiyo calaadaha gacan ka hadalka iyo afka hadalka calaadaha hadalka iyo gacan ka hadalka ah markaas khartoon la joogaa khartoon baan joognaa markii aan soo laabanay wada hadalada la galay dhaqdhaqaaq badan oo aan daruuri ahayn oo maxkamadaha lagu jiiday oo gruubyada kamid ay ku jiideen oo runtii aan heshiiska niyad wanaag ka muujimaa dhacay markaa xagal daacinta meesha ay ka imaaneysay iyo mararka qaarkood fadhiga ugu dambeeyay oo maxkamaduhu ay la yeeshaan dowladda ku meel gaarka ah intaan ciidamada Itoobiya magaalada Muqdisho soo gelin ka hor oo khardoom ka dhacay runtii xubnihii ka shidaal qaadanayay nimankii godoomay la xiriiray waxay ahayd xagal daacinta ugu weynay dadka ku sameeyay in la gaaro heshiis baajin karay ama dib u dhigi karay duulaanka Itoobiya dalka ku soo qaadaysa adkayntii maalinka dambe lagu adkeeyay khardoom waxaan xasuustaa maalinka shirka anigu waan ka baxay waxaanu ku yiri hadda waan hoggaaminayaa Allah oo naxariis maanta maalinta taariikhda geli doonta waay qof kasta waxaa la rabaa in loo qoro mowqifkiisa adiga gudoomiye noo ah wafdiga waxaa watay professor Ibrahim Xasan Cabdi waa dhinta aakhiru jira Allah oo naxariis waxaan taageersanahay wada hadalka xal ii qoran marka wada hadalladaasi professor muxuu taageersanaa professor Axmed Cabdi
in wada hadalladan la gelin mise in la galo wada hadalladu waa baadiyay laakiin hoolka shirarka in aan la gelin go'aanka professor cadow asaga qaatay allah yarhamuhu anigu maalinka waxaan ku yiri markaan stadion iska baxay waxaa yiri maanta waa maalin taariikhiya maalma ka dambeeya ayay yeelan doontaa waxaan rabaa in la ii qoro inaan taageersanaha inaan hoolka shirarka galno maxkamaduhuna iyagaa soo diiday in hoolka shirka la galo taa ayaa waxay ay meesha keentay marsiyaadka diiday in wada hadallada la galo professor ibraahim cadow taariikhda waan ku haynaa oo cabdiraxmaan jenuq oo ka mid ahaa tiimka maxaakiimta isla barnaamijkan la hadlay wuu qiray yaa kaloo ka mid ahaa oo diiday hadda wafdiga inta aadayda fiiri go-aanka wafdiga ayuu ahaa anigu aan diido laakiin haddana luqaddii iyo go-aankii maxkamaduhu wuxuu noqday gaar ahaan wafdigu meesha jiray inaan hoolka la gelin marka anigu waxaan xubin ka ahaa guddi ama wafdi maxkamaduhu ay leeyihiin oo diiday inay hoolka shirarka galaan qof ahaan ra'yigeyga waa dhibs intii ka nool dad badanaa dhintay aakhira aaday waxaa loo diidaya ethiopia meesha soo gashay ethiopia ciidamadeeda waa inay gadaalo la baxdo waa in dowladdu ay maaragtay keenitaanka ciidamada ethiopia ay ka noqoto waxyaa badan aa la dhahay laakiin dadka soomaaliya hortooda waxaan ka qira iyo ilaahay hortiisa in maalinka aan idi qof la arka mowqifkiisa ha loo qoro anigu waxaan taageersana inaan hoolka galno oon shirka oo aan wada hadalka qayb qaadano maxaad u qaadatay mowqifkaas mowqifkaas waxaan u qaatay akhris dhammaystirana waxaan ka lahaa dhaqdhaqaaqyada geeska africa ka socda waxaan qiyaasi karay maxkamada islaamiga oo cududda ugu ballaaran ah oo ku teersan xuduudaha dowladaha ay dariska leeyihiin oo jaartarka dalkooda xuduudihiisa ay ku cad yihiin aanay ku caddeen in badan oo ka midana warar kale ay ka soo yeerayaan tallaabooyinka dunida inteeda kale ama dowladda ethiopia ama dowladda soomaaliya ka imaan karo ayaan waxaan u akhrinaya sida buug furan marka waxaan rabay inaan ku hagoogto walaad xoog leh oo meesha dalka kusoo socota oo guluf ah waya sababtaan usoo qaadanayno sooyaalkan siyaasadaada maadaama murashac madaxweyne aad tahay waxay tusaale amaba ka bixinaysaa waxa la yidhaahdo aragti sida aad u xaliseen nidaamkiinan islaamiyiinta ahaa mashaakilka maalintaas idin haystay iyo marka aad tagteen madaxtooyada iyo hadda aad qorsheynaysaanaan rabnaa inaan isku xiro daas waay aan usoo qaadanayo axmed godone ma dhabbaa isaga iyo tiim kale oo aad sheegtay inay budo gooni u tuman ahaayeen oo qoryo wateen in taleefanada ay muqdisho inay kasoo maamulayeen shirka hala galo yaan la gelin yaan sidaa la yeelin go-aanka gacanta oo ugu jira oo aadan go-aan gaari karina ilaa aad la soo hadashaan xamar ma jirta walaali waa aniga hal baan u samaysanahay dadka soomaalina ha ila ogaadaano xilka qofka ku magacaaban baan kale xisaabtamaa xilligaa sheekh shariif baa noogu sarreeyay sheekh shariif baan la soo hadlay sheekh shariifna go-aan cadow go-aan uu kula soo xiriiray uu siiyey oo uu yidhi shirka gala cadow uu godood ku sameeyey ma aanu jirin annagu waa ogeynay godana inuu ciidan leeyahay inuu awood badan leeyahay laakiin haddana marnaba anigu waxaan la mucaamalayay haykalka aan u dhisnayn sheekh shariif baa ugu sarreeya hadda maanta marka la joogana dowladnimada soomaaliya waxaan qabaa dowladnimada dowladnimada haykalkeeda uu cad yahay sida loo kala sarreeya tan ah ji karin cadow in telefoonka uu usoo dirayay janaqu baad wareysatay janaqu waxaa laga yaabaa isaga guddoomiye ku-xigeenadii ku jiray xil saruu ka hayay dadka telefoonka soo dhacaya inuu yahay cadow telefoonada waa u furnaayeen inuu sheekh shariif soo wacay iyo inuu soo wacay godane iyo inay soo wacayeen iyo inuu cumar imaam soo wacay iyo inuu soo wacay cabdiraxmaan janaqo anigu ma garan karo laakiin anigu soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijin karaa in maalinkaas gelitaan la-aantii shirka aan geli weynay soomaaliya dhib badan isoo jeeday laakiin aniga waa layga awood badnaa waan laygaga sarreeyey laakiin markay maamul mudane bikulli ixtiraam markay maamul laga hadlayo shaksiyaad lagama hadlo haddii wanaag leeyihiinna waad la qaadanay haddii guul tahay waad la qaadanay haddii guul daro tahayna waad la qaadanay waxaan ka hadlaynana waa maamulkaasi waxaad qirtay soomaaliya in meeshaasi fursad dahabi ah ay ku dhaaftay raggii kaa horreeyeyna way qireen maalintaas qadar allahu wamaa shaaa facala laakiin haddii muwaafaqo ay dhici lahayd maanta meel ka wanaagsan dalka inuu joogi lahaa mas-uuliyadda burburka wadahadalladaasi fursadda dahabiga ah ee soomaaliya ka luntay ma qiraysaa inaad qayb ku leedahay maadaama nidaamkii maxakimta aniga qof ahaan hadda mowqifkayga waan sheegay maxkamadihii
ka gurub ahaan qaladka qayb weyn ku leena. Haddii maxkamadaha ka boodiga maxkamadaha qaladka uu la yeesho, maadaama aanan kana bixin kana tirsana, xaashaa lilaahi qaybaan ku leeyahay. Laakiin waxaan rabaa Soomaali hal shay inaan ugu cudur daarto. Guddoomiyaha maxkamadaha ma aan ahayn, guddoomiyaha wafdigana ma aan ahayn, aqoonyaha Soomaalida wafdiga maxkamadaha xubinka ah baan ahaa. Ilaahay ina shaahid waxa uu ka yahay ha loo qoro in la galanqabaha inaan ihi maalinkaas anigu wafdiga ma bedeli karan, kaligayna hoolka ma geli karan. Ya waxa kaliga heli kara waxa waaye aragti, aqoon iyo waayo aragnimo iyo saadaalin iyo faham ku salaysan inaan siiyey hogaamiyihii wafdigayga. Wafdiga intii ka noolna way iqilaysaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay intaa ka badan maalinkaa ma heli karin. Marka guddoomiye ma aadan ahayn, ku-xigeen ma ahayn, xogeye ma aadan ahayn, laakiin xubin ka tirsan guddiga wadaxaliga marka hore xogeynaan noqday, marka ku-xiga afhayeenaan ahaa, markaana xubin caadi baan ka ahaa. Yaa iskale mas-uuliyadda fashilka wadahadalada? Guddoomiyaha iyo madaxda ka gadaalaysa oo Muqdisho joogta. Saas ma u sheegteen? Maantay waa maalin taariikhiya. Maalin ka dambeysa ayay yeelan doontaa. Ilaa lagaa bedelo adigana ku daba joogaynaa Professor Cadow amba aad ka dhimataa. Laakiin waxaan kuu sheegaa aniga mowqifkayga hala ii qoro wadahadalka inaan galno ayaan qabaa. Guddoomiye Sheekh Shariif waa markaasi maxkamada hogaaminayay arintaasi mowqifka ah, maadaama ninka ugu sarreeyay uu ahaa Professor Cadow uu idinku gacan seeray, adoo ka damqanaya dalka, fursadda arkaya ma ku wargelisay? Ma la soo xiriirtay Sheekh Shariif? Waxaan ahay qof oo nidaamiya qaaliban. Anaga wafdiga nin baa madax ka ah, inaan gacan dhaafo ma aanan jeclayn. Axmed Gudane, waad idinkula jiray nidaamkii maxkamadaha, ayaan rabaa qofka caadiga ah marka nidaamka ahaydeen wuu danaynayaa in wax badan qofkan daawanaya uu ka ogaado. Dhallinyaradaasi Gudane uu hogaaminayay waana la ogyahay maanta halka Soomaaliya uga jiraan iyo meesha ay mareen, ma la badbaadin karay? Gacanta ma laga qaban karay? Ma u baahnayd hogaamiye gacanta ka qabta? Warbalankaasi meeshayda ku xirnaado ku xiro maya. Sababta wax kaana ma ahayn, macnaha ma ahayn inaan laga saxnayn, ma ahayn inaan dalka uusan u baahnayn in nimankaas gacanta laga qabto. Aidolojiyada oo Axmed soo qaatay waa aidolojiyada qaaday ahayd, waana dhammaystirnayd. Aniga marka mararka qaarkood hadde lama rabo in xigmada iyo waayo aragnimada markii wixii lasoo dhaafa kabacdi gadaal loo fiiriyo, waan fahmo la yidhaahda buugtii iyo afkaartii iyo aragtiyadii laga qabay iyo wixii ay laga qoray xilligii qaacidada iyo adduunka isbeddelka ay ka rabeen way adkaad runtii in isticmaal lagu soo. Allaahuma haddii ay ka tanaasulaan fikirkii alqaacido oo iyaga markaasi dhuuxooda ku jira. Laakiin hadda qof Soomaaliya uu ahaa muasa uu ka qayb galay ma ogeydeen in nuucaasa oo xag jir ah oo afkaarta ku adadag inuu yahay. Aniga horta Axmed Cabdi Gudane waxaan ku arkay isagoo xogeyaha guud ee maxkamadaha Islaamiga ah. Waan ogaaday dhallinyaraha noocaas inay jiraan xilli wax yar ka horreeyay. Afkaarta ilaa qaacida intay isku jiraan iyo isay isku rakiban yihiin ma aana dareemi karin markaas. Waan ogaa afkaarta qaacida, waan ogaa waxay ku salaysan tahay 1979 soo bilaabatay. Akhrisi iguma dhinnayn, ogaansha iguma dhinnayn, ka warqab iguma dhinnayn afkaarta noocaas ah. Laakiin iyaga sida ay u qaateen iyo sida ay uga tirsan yihiin iyo sida ay uga go'an tahay runtii waxay ahayd u baahan waqti si loo fahmo oo iyaga ay ku shaqeeyaan afkaartaas. Marka fikirka su-aashaan ku bilowno barnaamijkeena, maxkamadaha ayaa dhalay fikirka xagjirka ah ma jirta? Maya, ma jirto. Iyagoo jiro oo meelo ku taabarto ayay maxkamadaha ku soo biireen. Maxaad u ogolaateen su-aasha uu isweydiin karo qofka daawadaha ah? Runtii meesha taalna waxa weeyaan adinkoo intaas og mudanay waay nidaam doonaya in siyaasaddii iyo horumarka dalkan iyo deganaansha uu ka qayb qaato dad uusan iska ogaan wax ugu darsaday. Aalaa dowladu markay dhisan yihiin, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiir khaarijiya wasiir arrimo gurada ay leeyihiin marka waa sala weydiiyey. Aad maya, aad haddaa ugu nucnucsatid ninka wadahadalada joogay iyo ninka ciidanka taabarkiisa joogay iyo ninka guddoomiyaha ahaa iyo ninka ku-xigeenka ahaa isku su-aal haddii la weydiiyo isku si ugama jawaabi karaan. Marka waxay la tahay fursad in la siiyo bulshada Soomaalida barnaamijkan rag waaweyn oo maxkamadihii ka tirsanaa sida Sheekh Shariif oo kale ay soo fadhiistaan oo wareeg murashax ah arrimaha qaarkood oo aad u iftiimiyaan jeclaalaha. Waayo annagu waxaan ahaynay aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku soo biiray xilligii hadallada ay bilaabanayeen, xataa xilligii dagaalka anagu dagaalka ma qayb qaadanayn. Laakiin wadahadallada waqtigii ay bilaabanayeen oo wax la isu keeni rabay oo wax in la fahmo la rabay baan anagu ku soo biiray. Waya dalka iyo dadku waxay tijaabiyeen
dhaqdhaqaaqii islaami ah oo soo xukumay lix bilood kadibna xukuumadda ku biiray waraysi aa siisay janaalka afka carabiga ku hadla ee aljaziira 10 sano ka hor maanta aan barnaamijkan qabanayno toos uga baxay waxaa su-aal laga soo weydiiyey dhowr dal oo soomaaliya ay ku jirto su-aaluhu waxaa ka mid ahayd ciidamadii midowga afrika ee taageeraya dowladdii kumiilgaarka ahayd mudane wasiir oo aad ahayd wasiirka warfaafinta sida lagu weydiiyey waxay ahayd mudane wasiir ciidamadaasi oo dowladda taageeraya waxay duqeeyaan oo dhibaato ay ka geystaan goobaha dadka rayidka ah arrintaasi ma ogaanshiyihiinay ku dhacday mise iyaga iska sameeya jawaabta aad ka bixiso waxay ahayd midowga afrika wax aanan annaga ogeyn ma sameeyaan su-aasha gabadha wariyahay kugu soo celiso waxay ahayd ma raalli baad ka tihiin in shacabka la duqeeyo iyadan 10 sano kabacdi kugu celinaya isla su-aashii jaziiro lagugu weydiiyey amison tacdiil ay geysteen odo wasiirka warfaafinta ah ma raalli baad uga ahaydeen aad iyo aad aad u mahadsan tahay dadka soomaaliyeed waxaan ku talinaa wixii carabiga yaqaana iyo waxaan aqaanaba wareysiga dib loo fiirso daahir maxamuud galena wareysiga lagu qaybayo waxaan rabaa weliba habeenkaas aan ka qaybgalayo waxay ahayd habeen madaxweynuhu ii caramaaday in xilka wasiirnimada laga qaaday ra-iisul wasaaruhuna isla markaa ii caramaaday habeenkaa markaa meesha fadhiyo qadiyadii dowladda soomaaliya iyo aragtideeda ayaan angabayoon beebanayay oon meel marinayoon difaacayay anigoo og in golaha wasiirada iyo aniga aan isla casalaamayna oo madaxweynahaygiina ii sheegay ra-iisul wasaarahaygiina ii sheegay dooxaan joogaa markaa daahadda halkaa uga baxo annaga waxaan dhexalnay dowlad soomaaliyeed oo ciidamo nabad ilaalin ah haysato oo midowga afrika la yidhaahdo madaxtooyada lama aana wareegin karaya waxaan la wareegnay joogitaankii ciidamada midowga afrika hanaan qaanuunka ay ku joogeen markaan leeyahay annaga ayaa waxaan annaga ogeyn asalku waxaa waaye midowga afrika waxa uu ku joogaa ilaa maantana ay ku joogaan ciidamadaasi ogolaansho dowlad soomaaliyeed xilligaana dowladda soomaaliya annaga ahayn tacaddi kasta oo ay geystaan shaqadooda asaasiga ahe tacaddigu ma aha shaqadooda asaasiga ah waa nabad ilaalin tacaddiga marka qofna waa ka dhici karaa gruubna waa ka dhici karaa laakiin kuma dhici kari amar dowlad soomaaliyeed oo civilianka la garaaca ah haddii uu dhaco kuma faraxsanin mana aqbalsanin isla xisaabtana waan karanaa adduunka dhanna waa ogsoon tihiino mar haddii meel ciidan ka howlgalo dhibaatooyin aan loogu talagelin ayaa ka dhacaa cadowga lala dirirayo oo shabaab ahaa ma aanu ahayn cadow qoryo xero leh adduunyada dadka aan aqaanin qawaaniinta waxaan rabaa inaan u sheego waxaa jira habdhaqan dagaalyahanka ama dadka diriraya laga rabo waxaa jira goobo dirirta ka caagan iyo goor aan la diririn iyo astaan haddii aad wadato aan la diririn qaybtan suyaalka islaamiyiinta ah dagaal goob dagaal dhibaato way ka dhacdaa laakiin waxaan ku xaqiijinaa marna maalin qura oo lagu talagalay ama loola jeeday qof soomaaliyeed oo aan dirinayn dagaalka inay wax ka soo gaalo ma jirin weli mushkiladu way taagan tahay xag jirka amaba dhaqdhaqaaqa islaamiyiintii dhanka raggii maalintaas qoryaha watay oo aad tilmaantay baarti saddexaad ama qayb saddexaadu idin ka mid inay ahaayeen weli way taagan yihiin waxaad tahay murashax madaxweyne barnaamijkaaga siyaasadda ku aadan muxuu yahay ma la hadlaysa al-shabaab nimankaas waxay u baahan yihiin horta laba xaqiiqaan ka duuleyna xaqiiqada koowaad waxa ay tahay qaran soomaaliyeed iyo jiritaan shabaab ma la isku helaayo waa in meesha mid uu ka baxo qaranka soomaaliya nagama dhaweyso inaan qaran ahaanaan rabnaa dowlad ahaanaan rabnaa ubadka ina dowladnimada inaan dhexalsiinaan rabnaa geeska afrika astaan inuu noo ahaado deganaanaan rabnaa waa mid sidaas daraaddeed shabaab urur ahaan iyo cudur dagaal ahaan waa inay meesha ka baxaan taas waa mid midda labaad xaqiiqada labaad waxa ay tahay dagaalkasta wada hadal ku dhamaadaa laakiin hadda wadahadal sida ay xaaladdu tahay wadahadal laguma geli karo waayo dowladda soomaaliya shabaabku diyaar uma aha inay la hadlaan markaad wadahadal gelaysid dowladda igu kaadiyay barnaamijkaaga siyaasadda ah haddaad dadka masuulo ka noqoto wadahadal ma la furaysaa al-shabaab mudan shabaab waxaan la furayaa wadahadal marka ay ogol yihiin miiska wadahadalka in ay yimaadaan la qarin maayo maalinka koowaad wadahadal nooma ogolo dowlad soomaaliyeed inay la hadlaan ma ogolo waayo way ka itaal badan yihiin hay-adaha nabadgelyadan xoojinaya anigaa ka shaqaynayo u heelanaanayo muujinayo inaysan awood ay ku muuqanayaan dalka iyo dadka soomaaliya aysan lahayn maalinka wadahadal bay ogolaan karaan markay wadahadalka ogolaadaan yadina waxay yadihin waa la wadahadla
qorshaha koowaad ee al-shabaab waa dagaal kan labaadna waa wada hadal saamiyaan lagu dhaqmo way wadaad waa tahay Soomaaliyeed islaamiyiinta aad ka soo gashay siyaasadda Soomaaliya islaamiyiinta soo saas maaha cimaarada islaamiyiinta iyo wadaadaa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 
diinta yaqaan halka waxyaabaha ugu adag kamid ah nin waxaan ahay toos uga jawaabi karo qaanuunka ma yaqaano waan ahay nin diinta ay ku weyn tahay oo ku faraxsan inuu dukado oo wadaad yahay oo diinta yaqaano waan ahay islaamiisaha waxaa loola jeeda marka wax badan oo akhri sahan qaba macaani kale badanaa loo yeelaa marka ma rabo jaangooye caalamiga loo sameeyey hal jumlo noogu sheeg bal marka qaarkood waxaa loola jeeda dowladnimada cusub ee qaruunta dambe soo jirta dantiida intan waxay arar u ahayd ama horudhac ahayd su-aashan soo socota wadaadkan shiiqa ah qaanuunka bartay siyaasadda bartay muddadaas dheer ku soo jiray siyaasadda soomaaliya yuu ka yahay wadaad uluma jeeda qabiil waxaa jiray xarakaad dhaqdhaqaaqyo bilowga wareysigan waxaan ku yidhi saama saaxibaday waa soo wada shaqaynay waa isoo kaashanay hadda siyaasi soomaaliyeed baan ahay hal urur diimeed oon ahay ma jirto ma iga ogolaanaysaa inaan xiro sooyaalkii dhaqdhaqaaqyada wadaadada ee aad la soo shaqaysa in halkaa ku xiro qaybta labaad ee wareysiga u gudbo ma iga ogolaanaysaa inaan xaqa inta ayaan wadayaal kusoo gebgabaynaya barnaamijkii awoodda shanaad oo toddobaadkan marti inoogu ahaa murashax madaxweyne daahir maxamuud geelle oo wasiir warfaafin iyo weliba dhanka diblomaasiyadda safiir soo noqday aad baad ugu mahadsan tihiin barnaamijkeennan inaad nala daawateen oo aad nala joogteen inta wareysiga